iyadoo inta badan laga cawdo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaanba Soomaaliland, xargeysa haddaynu eegno oo magaalo ku bocday, isla markaasina ay ka jiraan ganacsiyo kala duwani, kuwaas oo ay dadka intooda badan ayiskoodu xoogsadaan ayna noloshooda maalinlaha ku kaafiyaan ganacsiyada oo qaybsama dabaqada kala duwan. Warbixintan oo aynu diiradda ku saari doono ganacsatada dabaqada hoose oo ay ku ganacsada dhinacyada laamiyada magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland, ganacsatadan oo intooda badan u badan dhalinyaro ayaa wajahay dhibaatooyin badan oo ay sida sheegeen ku hayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan noloshooda ku kaafiya ganacsiga maalinlaha ayaa sheegay inay dowladda hoose ay burburiso ganacsigooda, iyagoo sheegay inay dowladda hoose ay xoog iyo awood u isticmaasho goobaha ay degan yihiin, kana dul kirayaan dad ay lacag badan ka qaateen. Intaas oo sii dheertahay inay ganacsigooda ay la wareegto dowladda hoose ilaa iyo lacag laaluush ay bixiyaan, sida hadalka u dhigeen. Xoog iyo xoog badan baan kala kulanay walaalo. Haddii aanu haddii ku leenno ganacsatada suuqa waheyn ee Kariyoodesh, mar walba baad naga qaadaan duujabka uu yaraado mid kale soo u dajaan meesha, waxay ku oranayaan annaga marna ka qaadmayna kan ku dajinayna. Marka tan sida wax u dhaceen taladana waxay ku oranayaan niyo annaga ana mesh ka tan koran garanaysa booska madama xushuuta bixin sun xad saad ma tan kharab dawrta xushuuta bixinna sidii dawladda iyada ku taxashiska waan naga qaada taas waxaan oo dheed kula dhifta badan mar way ka daadinayaan maray ka daadiyaan hadii ka qaadan ka laagaan ay ku burburiyaan hadii dhoqot hadii kale ka daadiyaan atiraado bisay wax u dhaceen hadana xarig ba ku daraya marka dhib iyo dhib xoog iyo xoog u badan baan kala kulanayna intii xarigta ka gacanta moog ka dawladda hoose yaa intii ha in badan moog shaantida marmar ay noo soo ganaxaan ba jismar inuu soo ganaxay ba jirtay imka wax badan oo daladihii de muhiimkii halka kale in badan inay qaadeen ba jirtay noo soo deeyay ayna in si waayeen ba jirtay oo cabashana marka aanu soo noo sii wixii mi lahayn ha markaanu cabaneen anada maxay soo dhaceen kulli waxa kulliin inta kulli waa dawladda waxa kamayay ka mas'uuliyadda mad garanaysa marka dawladdu de dawladda akhtar ole meel ka lagayay furanayaan aad ere kulli waxa wixii dhab guran qof aad kale xidhan ma garanaysid bas ku hadal tuuraya markaas marka qaar kood anagoo cashuurtii dawladdu xaq aanu lahayd iska bixinay ayay inoo la yimaadaan waxyaabo tacadiya dhibaatooyin dawladda aba maayirka ugu bacda maayirka ugu mana helin fursad aanu de ku haleelo laakiin waxa weeyaan cashuur bay leedahay dawladdu jawaanna way goysaa jawaanka waxay ka baxsan waa xaaraan inay iska dayaan badda quruxda madama tunka xinisan marka meeshii nili ni keriin iyo xad ugu doodi weynaad aan weeyaan meesha kuban ka maxay waxaan ugu doodi weynaa marka awood lagu adeegsado yaan cid kula tashan ee lagu raaho meesha ka dhaqaaqay askari ku timaaday alaabtaadi ka laagto waxa weeyaan laluush bixisha haday meesha wax yeelo ma garanayso anagoo danteeda eegna marka qaar kood qalabkiina aan baa intii uu gacanta dawladda hoos ugu shaqo way uga shahaayo karuna shaqaar baa haystaan baa way qaataan meesha uu geystaan marka laluush baan ka bixinaa marka laluush bixinaa la soo siiya raayig waa farxaan cali maxamuud waxaan ka hadlayaa dhibaatada ay dawladda hoos ugu hayso ee dadka ay ku ganacsadaan laamiga hareereega horta runtii dhib badan bay dawladda hoos ugu haysaa waayo waxa halka bay kugu imanayaan adigoo iska ganacsanaya way ka laagayaan way ka qaadayaan dhooqaday kaaga rogayaan ma hayna meesha aad deganeed barmanka ku ahayd intayoo mid ka hanti rooni hawga dawladda soo tago ayaa wax u dhiibaya in kadib meesha intoos cad lagu yimaado lagu leeyahay isaga tagado isaga la dajinaya sabaala sababta loo dajiyay ma garanaysid xalay bay ka dhacday xalay anuu waxaan deganaa halka iskuuska Dar es Salaam halka iskuuska aanu halkii xalayto aneelkii waa laga soo raray markii laga soo raray noomba la keenay xalay nimankii xalay la keenay halkii waan isku qabsanay buuq baa ka bilaabmay waxa lagu jawaabay anaga dajinay anaga dajinay lagu lagana waxa leenahay dhibta inta laga dulto sanagaas iyo tacadiga inta leeg waxaan hay muwaadiniin waxaan hay Soomaalilander de wadanka waan u dhalanay de maanu ka taariibna wadanka waan u dhalanay muwaadini baan dhalinyartii wadankaanahay marka waxaan leenahay dhibta inta laga inagu hayso hal naga qabto waxay waxa kamid ah lagu cashuur laga qaado dawladda cashuur laga qaado ayaa haddana laga daadiyo dhoobada laga ridaa annagoo dhibaatooyinkaas oo la qabnaahay ayaa haddana bakhaarada inay askar loo samaysteen oo ciidankii qaranka buuxa jooga bakhaarada hortooda dhibaatooyinkaas oo aad u fara badan oo aanan qaadi karin oo dhexeeta dawladda hoosna hadii la yiriina sax uma ahaateen moogta bakhaaradii baa loo samaystay ciidan gaar ah oo dawladda mushaar ka qaata xagga mushaar ka qaata dhibaatooyinkaasna haysta oo laga rogaa dhib badan haysata waxa uu leeyahay dawladdu hanu xaqiiqo hanu raadsaday maadaama aanu nahay dad masaakiin oo shacab ah maadaama saaka soo kalahay anoo saaka soo kalahay iyo hadana shatir la iga riday waa ganacsatada kariyoonayaasha suuqa hoose waxa madaxweynaha ka codsanaya tacdiidda lagu hayo inuu hoos u eego
danyarka karyoonayaasha ma intii 10 jeer ay naga daadiyaan waliba taasi wax noo sii dheer ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dadka bakhaarayaasha soo kaxaysteen dabadeedna mushaarka ay ka soo qaadeen mushaarka ay ku tacdidayeen dadka karyoonayaasha ee danyarka waxaan dawladda hoose ka codsanaynaa in ay dadka shacabka ee cadceedda taagin ay hoos u eegaan looga ilaaliyo inta ay sii socon doonto dhibaatooyinka la kulmaan ganacsatadani maadaama aynaan markii koowaad u cawdaan dawladda dhexe si ay wax uga qabato dhibaatooyinka ay soo wajahaan Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa Telefishinka Madaxbanaani Star TV magaalada Hargeysa